kulankan oo dhinacyo kala duwan taabanayay ayaa isugu jiray aqoon isweydaarsi, xus iyo xusuus bandhig, khudbado iyo weliba shakhsiyaad lagu abaalmarinayay waxqabadkoodii sannadihii lasoo dhaafay waxyaabihii ay bulshada u qabteen. Inkastoo ay marti badan ka soo qayb galeen, haddana waxaan ka xusi karnaa xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Allison. Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in waddamada qaar ay shaqo badan u taallo, balse ka muslin ahaan ayuu yiri diinteenna ayaana bartay qiimaha ay haweenku leeyihiin. Diinteena amrayso hadduu qofku u baahan yahay inuu maaragtay jannada helo, waa inuu maaragtay waxay ku jirtaa jannada hooyada maaragtay lugaheeda maaragtay hoos maaragtay ka heli kartaa. Micnaheedu waxaa weeyaan qiimahay leedahay hooyooyinka iyo dumarka in la qiimeeyo baa la doonayaa. Maraykanka iyo Soomaaliya iyo Tonga iyo South Sudan iyo Iran, todoba waddan runtii oo ka saxday inay u doodaan xuquuqda dumarka, baan xalaytay baarlamaanka gobolka Minnesota. Anaga aan sixinay, aan leenahay dumarka xaq bay leeyihiin, xaqooda ha la siiyo, dulmiga ha laga daayo. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay xeerlaaliyaha gobolka Minnesota, horeyna u ahaa Congressman Keith Allison. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee muslin ah ee gala kongareska dalka Mareykanka. Xeerlaaliyaha oo la hadlayay Universal TV ayaa waxa uu yiri: I just want to say that this conference for women of African descent is so very important. We talked about political empowerment, we talked about civic engagement, we talked about practical things, but we also talked about inspiration. Waxa kaliya oo aan rabaa in aan iraahdo, kulankan haweenka Afrika ka soo jeeda waxa uu muhiim u yahay ama muhiim iigu yahay. Waxaan ka hadalnay awoodeynta doorka siyaasadeed, waxaan kaloo ka hadalnay ka qayb qaadashada arrimaha bulshada, waxaan kaloo ka hadalnay waxyaabo la taaban karo, waxa aan sidaa oo kale ka hadalnay dhiirigelinta dadka in lagu taageero in ay ka qayb qaataan nolosha, si codadkooda loo maqlo, si loo tixgeliyo, si ay waayo aragnimadooda muhiim inoogu tahay. Say that I've been honored to be here. I'm a lifelong fan of Issa Roon, Fatun Weli. I don't know why they haven't given her a Nobel Peace Prize yet. She deserves one. But I just want to say it's been an honor, and whenever I can participate, I will. Waxa kaliya oo aan ku darayaa waa in ay sharaf ii tahay ka soo qaybgalka kulankan. Waxaan ahay qof abidkii taageera u hayay hay'adda Issa Roon. Haddaba Fatun Weli ma aqaan waxa ilaa hadda loo siin la'yahay bilada nabadda ee caalamka waa ay u qalantaa. Fatun Weli oo ah madaxa hay-adda Issa Roon ayaan weydiinay dhowr eray si ay noola wadaagto gabagabadii kulankan. Maanta xaflad qiimo weyn inta ka dhacday oo loogu dabaaldegayay haweenka, khaasatan haweenka Afrikaanka iyo African Americanka, si qiimo weyn leh noogu dhacday. Waxaa ilaah ka baryayaa in dhibaatooyinka haweenka iyo caruurtooda is ilaah ka qaado. Wadamada xuquuqdooda aan weli aan aqoonsanayna ay indhaha kala furtaan, ay ogaadaan in haweenka dhaqaalahooda iyo safetygooda laga shaqeeyo. Happy International Women's Day. Khudbado iyo shakhsiyaad kala duwan oo goobta ka akhriyeen kadib, waxaa jiray kulamo gooni-gooni ahaa oo ay ka soo qaybgalayaashu isu qaybiyeen, kuwaasoo cilmi kororsi ay ka mid ahaayeen luqadda, taariikhda dhaqanka Soomaalida, iyo taariikhda shakhsiyaadka kaalmaha wanaagsan ka geystay nolosha bulshada Minnesota guud ahaan iyo gaar ahaan haweenka Afrikaanka ee gobolka. Waxaa laga xusay dhowr qof oo abaalmarin lagu siiyey doorkii wanaagsanaa ay u galeen bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan haweenka. Waa tan mar kale Fatun Weli oo abaalmarinta bixinaysa. The award goes to Ethnic Media Leadership Award. That's Mahmoud Musa Nur. What I like about Mahmoud, or we call it Deq Derejo, is how authentic he is, how when you're ethnic groups and you're also part of the media, there are a lot of fractions going on, so he doesn't really fall for that. And he's in the middle, he does good job, and he has been incredible support for us. With that, please put your hands together for Deq Derejo. Yeah. My dearest friend and mentor, the human rights champion, Dr. Steve Miles, a professor, bioethics medicine, doctor, human rights, civil rights. I don't think I can do justice for everything you do for
African immigrants, people of color, with all the scholarships you give silently, and you being available to me and everyone else I know. I have great affection for you and everyone else who's here today who got an award. So with that, Dr. Steve Maas, please come receive your award, Human Rights Champion. I will Nur Shire, Universal TV, dalka Mareykanka.